عيالي عرولة رق إياد دمر لو مكالا هارين سودا وين تبالاران اي مانتا لغو ماموس اي غوش اي غارين عيار تو يدو كوباد عاكتا اي غوبال كا اوضل او سند كان قاضي كوب كو كوباد عاكتا حولال كا غوبال دا سومالي لان اي ترتان كا اوراد كا قابن قابادا سودا وين تا عياري هندا اي مانتا قلن كيو رسي وين لوغا دريم اي قده مغالا دا بورا ما وحان سودا وين تا ادوغا قيب قادان اي اي دد وين اسكو دسكو ابابولي بادي شعب كا سودا وين اي اي انتا بادن كا غور تاقيد بغمدا قبلي halkaasay kula hayeen qada sharfeed jidka u dhaxay deegaanka goray awl iyo magaalada boorama waxa istaba taxnaa dadweyne tir badan kuwaas oo watay gaadiid isla markaana ku dhawaaqay hadallo u badan kuwa lagu taageerayo isla markaana lagu soo dhaweynayo guusha ay gaareen ciyaartoyada xulka gobolka awdal hadii ciyaartoyada xulka gobolka awdal ay sanadkan noqdeen ciyaariyahanada hoggaanka u haya xulalka gobolada Soomaaliland shacabka reer Buurama waxay maanta u hibeeyeen abid soo dhaweyn cid uu loo sameeyo tii ugu mudnayd uguna ballaarnayd ciyaartoyada xulka kubada cagta ee gobolka awdal maamulka gobolka awdal iyo kan degmada Buurama oo ay weeliyeen mas'uuliyiin kale ayaa waxay u soo galbiyeen ciyaariyahanada xulka kubada cagta ee gobolka awdal garoonka kubada cagta ee magaalada Buurama halkaas ay ku sugnayeen kumanaan dadweynaha magaalada Buurama isla markaana waxa halkaas laga jeediyay hadallo kala duwan kuwaas oo inta badan isugu soo biyeeshubanayay dhiri gelin iyo hambalyeyn waxana kamid ah mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii aan iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sidii wanaagsan inay u soo dhaweeyeen waxaan iyagana u mahadcelinay salaatiinta gobolka awdal oo iyagoo isku duuban halkan tan iyo saaka dadweynahoogii halkan dhex taagnaa gobolka awdal ee ku guuleystay 13 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo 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 Cabdi Al-Aziz Ibrahim Cabdullaahi Telefishanka Universal magaalada Buurama